جعل سودو وبغرخيل سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. إن شاء الله تعالى قلويك مامور تحسين مركز كدب هذا الكارنة عكاد لقد نعم بس هذا الكارن هرب برسمنا دي ألوني إن شاء الله تعالى وحركوا بالعبر هنا حفلة دي ألويت وحفلة دي وحكوصة بسلطة السودوية تنبقر كتارو أو اسمان نور كبديهين وياشا سياسيين تتبقها كلنا الدينك الأميرادة يدامان دفتي شرفت بضان وحفلة دان صوح عدري وحن الله السلام عليكم ورحمة الله وبركاته ميشان كسول وينيا بقر برهان بقر موسى بقر يوسف كأب كأب بقر أها بقر سودو كسودو نيروبي كعم فران قلب فران إلهي حلقات هاي ساكولا قرب قرب إلهي وحن كاغب برياه si nabad ah inaad wadanka ku hoggaamisid daarood inaad mideyso kiin afcaalaha ka dhigo boqorow tool moona wiilkii tilmaamana talada uu keenay reerkoodu kama tagaan boqol wiil ka roon oo allah taada ku adkay ilaahay caafimaad iyo cimridheer iyo cibaado suuban allah ku siiyo soo dhowo boqorkeena anoo ku hadlaya afkii gabdhaha beesha sida mareexan jay leedidoodana welcome karibu waxaanu mahadcelinayaa قبلي حفلة السوق القابية وشرفت بنان وأم هذا غيرنا يا أدي هذا بدو ما سنتي مرصد حال وحنم هذا غيرنا يا بقر كدارون أما بقر كصومالية وحفلة كسوق قيم قلي يا أنت كلي وحفلة كسوق قيم قشين لما تور هذا أنت على كبالي وحنم هذا غيرنا يا بيش السادة وقوش عن كتاي أنا عمر عصر حكي هذا وكبره نوقه رياء. بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. المناسبة أن آتكم قروح البدن ملقون مرتبة مقام كسر الرؤوس عجاسمين وحأو أي سوبل ودي عجاسمين أما أي ليهم بدقة حويك قيمة البدن سد مريحان أدب نصور ويننا أنا وقها الله يأفكا بشا قد بورسي أما سمران بس دوية كان. سيدو كلا وحن آدي آد أسلوين يا بقر برهان بقر موسى بقر يوسف وكم إذا بقر هذا رنتي هيكل ك كتل مامن أمضى الصومالية السبع كنول آد بن أسلوين يا وعقل أسلوين يا مرتدى قيمة بدن له كلا مش جوكتة أضياشة فنارك يا رج كل جدي كلا دوا كترسن هواك حرير تاع لنيرة بعض الصحافة وحالي هادين لغو شيغو والد شيلا هادين لغو شيلانا والد شيغا كل صاحب كباي عرب بابي بلشدو صوماليات مكالفوغو وحالي لغو صوماليو وعوضي أوريا بطي أو أوضا بطي لمان وحينو نهاي حالقو يسبينو نهاي بغركا باشا سدي غوغشا فيديسي بيلا دارو قدو بورسي لمان وحينو نهاي طوانكا المدى اودلسكو يرادو ضبان سيدا ومي يقالنان مركا داد اهلا عيانو وضا نهاي هذا كان مرتدي سو حكوس وحورنا يا جوجش القيمة هبضنا له رنتي كتر مامن مالمه إنه ويدارتي وحنتي على إنه قفل بقلوبتي سكر ريب دونتو مال الملجون وحصوص بدن بركة البقر كأذا يوم سلوينا يا السلام عليكم ورحمة الله وبركاته يا كبدي أول الله هاي صاحب هذا هاي سوق بالقابية ما عرفت حفلة دن عالمي جاء شرفت له كرام السن مركة وحلي ولا ليروا مهد سنتهيم and mama county iyo dhamaan gabdhaha nimco iyo shaacni iyo farxiya iyo inta kale oo aanan magacyadooda carabaadi kareynin runtii waxay noo tahay sharaf inaan ka qayb galno karaamada la karaameynayo soo dhaweynayo ku soo dhawow beesha sare oo aan ku kala harin oo hadda xildhibaankoodiina uu ku taagan yahay oo soo dhaweyntaada uu wax ka yahay aad baan kugu mahadcelinayaa dhammaan
marka soo dhaweynta inta hore la qabaa boqorka waxaan leeyahay boqor soo dhawow meeshaan dadkaagi baa jooga anuu laftay reer boqor baan ahay jifadii baan ahay marka anuu ku hadlay afka boqortooyada kale waxaan ku leenahay soo dhawow salaam ayaa dadka soomaaliyeed ama beesha sade ama dadka halkan isugu yimid waxaan salaamayaa oo soo dhaweynhayaa boqor burhaan boqor muuse boqor soo dhawow boqor yuusuf boqor soo dhawow ku soo dhawow gogashan sharafta leh oo ay dhigeen gabdhaha beesha sade iyo dhammaan beesha sade aan loo sharfi iskugu kaana keenay ilaahay gaasa mahad iskale waxaa mahad labaad leh ciddi qabanqaabisi gabdhaha beesha sade la yiri anoonan kala saarayna gabdhaha beesha sado ilaahay waxaan ugu baryaynaa guul iyo hor u socod kanay kasii fiican dadka xafladdan fadhiyo oo rag iyo haween leh oo dhallinyaro iyo waayeel leh oo suldaanna iyo nabadoonna iyo dhallinyaro iyo wax walba leh iyo macal gabdhaha waxaan ku salaamayaa salaam kadib boqorka madashaan sharafta badan oo dadka qiimaha badan oo aadka u qiimaha badan oo ka kooban bulshada noocyadeeda kala duwan sharaf bay noo tahay soo dhaweynta boqorka waxaa sharaf noo ah boqor soo dhawow boqor burhaan boqor muuse boqor yuusuf soo dhawow aad iyo aad baad u mahadsantahay soo dhawow ku soo dhawow xafladay ku sameeyeen iyo soo dhawayn meesha aad tahay ilaah baan mahadinaynaa rabbigeen inoo gartay inaan madashan quruxda badan isugu dhimaano inoo suurto geliyey inaynu nabadgelyo halkan ku joogno ilaahaas baan mahadinaynaa mar labaadka waxaan mahad u celinayaa dhammaan rag iyo dumar beesha sade gogoshan quruxda badan martisoorkan godeed ay hiddaha u lahaayeen oo taariikhda ay u lahaayeen waxaan leeyahay ilaahay idin barakeeyo rag iyo dumarba allah idin barakeeyo mar saddexaadka waxaan mahad celinayaa dhammaan kasoo qaybgalayaasha ikhyaarta halkan fadhida saxaafadda dhammaan mas-uuliyiinta rag iyo dumarba oo madashan iyaguna jooga xildhibaano mas-uuliyiin odaygiisha gudoonka beersha daarood waddankan kenya muuse dhammaan ugaasyada salaadiinta ikhyaarta halkan fadhida anoo magacyadooda aan soo wada halkan tirin karin waxaan leeyahay dhammaantiinba asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu bacda salaan waxaan u malaynayaa madashani wax badan oo laga yidhaahdo oo halkan aan ka sheego runtii way ka ballaaran tahay waa madal aan isleeyahay iyadoo kaleeto halkan beelaha beesha daarood qaybo ka mida ba halkan ugu casumay ilaa iyo maalintaanimi ilaa iyo man ahaada laakiin tani way ka duwan tahay runtii sida loo soo agaasimay sida loo soo abaabulay khiyaarta ka soo qayb gashay oo rag iyo dumarba runtii waxaan leeyahay maskaxdayda marna kama bixi doonto insha allah waana idin ducaynayaa ilaahay idin barakeeyo run ahaantii hadalladii halkan laga soo jeediyey oo gabdhaha iyo khiyaarta iyo salaadiinta ugaasyadu ay soo jeediyeen iyo khiyaarta halkan ka hadashay dhammaantood kama wada jawaabi karo murtidii iyo gabadhii buraanburka qiimaha badnaa halkan inuu ka soo jeedisay
runtii dhammaantood kama wada jawaabi karo laakiin waxaan ka soo qaadanayaa dhowr kelmadood kelmadda u horreysa waxa weeye meeshii uu xiriiriyuhu ka yiri qardho haddaan joogo iyo puntland iyo haddaan joogo nairobi oo maanta halkan aynu meeshan aynu joogno oo waddankeenii labaada dhammaan aniga waa isugu ka yimid inta dhulka soomaaliyeed dadka soomaaliyeed intay degan yihiin oo dhan waa isugu ka yimid khaasatan dhulka daarood runtii dhammaan meel aan qariib ku ahay ma jidho runtii waxaan halkan ka xusayaa xaflad weyn oo beesha koomade aadan bahru ducaale oo markaa ahaa majority leader oo halkan ka hadlay wuxuu yidhi meel kasta halkan aad joogtid martid kuma ahayd oo waddankaagii dadkaagii baa degan fiise ku soo geli maysid run ahaantii meel kasta oo ay degan yihiin beesha daarood iyo soomaali intay degan tahayba runtii uma haysto inaan qariib ku ahay khaasatan beesha daarood misaal yar haddaan ku daro oo labaad aaskii ugaas ciise ugaas cabdulle allah u naxariistay oo meesha caabud aan ku aasnay shir aan soomaali gogol lagu dhigaayay baan halkaa ka iclaamiyey puntlandna kama iclaamin meel kanena kama iclaamin markii ugu horreysay meesha aaskii markuu noo dhammaaday soomaali badanna way isugu timi halkaa ayaan ka sheegay waxaan ku yidhi waxaan u dhigay maalinta taariikhdu intaa tahay bisha caynkaasa soomaali gogosheedii insha allahu halkaas baan ka iclaamiyey marka waxaad garan kadhaan inay degaankaygii tahay inay dhulkaygii tahay inaan muxuu ahay aanan qariib ku ahayn taasaa markaanti wa waxaan kaloo ku darayaa sidii laysoo jeediyey waa run ma tegin degaamada inta badan waan tegayaa insha allahu jubbaland kismaayo gedo iyo degaamada kaleeto oo insha allahu la tegi karo waxaan tegi doonaa insha allahu dowla degaanka oo iyaduna aan rajaynayo insha allahu ay ahayd mar hore inaan tago hadday suurtagal ii noqoto waan tegayaa gaarisa iyo noorad eastern iyo goboladan dhammaan waxaan rabaa insha allahu inaan runtii ummaddan dadkan sidii laysugu soo jeedi lahaa sidii midnimadooda looga shaqayn lahaa inaan insha allahu wakh badan aan ka qabanno insha allah xooggana aan saarno guud ahaan ummadda soomaaliyeed oo maanta aan isleeyahay waxay ugu baahi weyn tahay isu keenis iyo isku xirnaan iyo sidii midnimadooda looga shaqayn lahaa beesha daaroodna taariikh bay u lahayd inay hormuud ka noqoto arrintaas rag iyo dumarba inaan arrinkaa loo wada istaago insha allahu soomaaliya oo dhanna sidii midnimadeeda iyo wadajirkeeda iyo qarannimadeedii ka burburhay sidii loogu soo celin lahaa insha allahu arrinkaana waa isla kaashanaynaa insha allahu bidnillahi kariim ilaahayna waa tala saarsanaynaa intaa waxaan ku darayaa soomaalida dhulka soomaaliyeed waxaa soo noqnoqday dagaal beeleedo runtii aan qurux badnayn oo aan isleeyahay cadowga soomaaliyeedba arrinkaas ka shaqaynaya waxaan leeyahay ha la joojiyo dagaaladaas khaasatan gobollada dhexe dagaalada ka socda oo aan u arko inay yihiin wax dib u dhac u keenaya ummadda soomaaliyeed waxaan islaannimadeenna ku fiicnayn waxaan leeyahay arrinkaa ha la joojiyo dagaalada ha la joojiyo dagaalka gobollada dhexe ka socda oo beelaha daarood qaybihiis iyo beelaha dir iyo hawiye intaba ha la joojiyo dagaaladaas oo waxa isleeyahay runtii inaynu xoogga wada saarno sidaynu arrinkaa u joojin lahayn insha allahu bidmillaahi kariim aniguna insha allahu waxaan rajaynayaa haddii alla idinka ka dhigo ilaahay ii sahlo inaan tago oo nabadda meeshaas aan wax badan inaan ka qabanno insha allahu hawshaasna waxaan rajaynayaa sida ugu dhaqsiyaha badan inaynu insha allahu wax uga qabanno inaynu maskax iyo maalba ku bixinno sidii dadkeenna aynu walaalayn lahayn ummadda soomaaliyeed meel lama kala jidho waa oday dhashiis oo kale waa yacni waa abti iyo adeer waa ilmo adeer waa ilmo hafreed waa ilmo abti meel ay kala jiraan ma jidho in marka dhimashadooda iyo isku dhacooda iyo dagaalkooda iyo dhibtooda ay badato xikmad ku jidhaa ma jidho waa inaynu arrinkaa fadhiga uga kacnaa insha allahu bidmillahi kariim oo hawshaas aynu istaajinno ilaahayna aynu la kaashanno insha allahu bidmillahi kariim intaa markaan ka gudbo waxaan rabaa inaan munaasabadda sida ay gabdhuhu yidhaahdeen insha allahu intaad idinku ka boganaysaan waa idin fadhiyaa waa idin joogaa insha allahu bidmillahi kariim waxaan kaloo ikhyaarta iyo salaadiinta iyo ugaasyada iyo ikhyaarta halkan taagan u fadhida iyo waxaan leeyahay dhammaantiin allah idin barakeeyo
بيشنا وحن إلهي وبريا بيل خير وهرو مرسن وكالنتي نقول يغينا الصومالي يدارود بيقول جدي الله وبركيه ميل خير الله جيو إلهي ويناها وحن كبرينا يعني وح خير كائن إنه هو إسكوك على مست إلهي نقدره إلهي نبركيه مالكين أيه مجيئين أيه مسكين الله بركيه إلهي وحن كبرينا صومالي ورد قلوف تد الله الصدمه إلهي وحن كبرينا دارود من نمو أيه وذجر إلهي سيو صومالي ورد بهرمجو نقوم ويهاي أو سداد شيرتين نقول كصومالي الدكتور ورد ملك استماجورتي بكيهاي إلهي ويناها تسو وهجرنسي مسؤولية أمد الصومالي ده هيان إلهي وحن كبرينا صومالي ورد نقولوا تد الله الصدمه الله يدم بركيه ماذا شمد الخير الله ينكره كلن كأن كلن خير الله ينكره إلهي وحن كبرينا دنوب تاني دنوب كبير تاني الله دافو وصلى الله على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وآخر دعوانا إلى الحمد لله مروي مغاني ومقاوي الردي برشادة بقر كدار وبران مشوف ديو مرحبا أهلا وسلام مقلو معان ومن كسوسا ريو موجدها قلبيك ومن كسوسا ريو موجدها قلبيك مروي مضانا ومعان كذا نغا ملكيا مروي مضانا ومقاوي الردي برشادة بقر كدار وبران مشوف ديو مرحبا أهلا وسلام مقلو معان ومن كسوسا ريو موجدها قلبيك ومن كسوسا ريو موجدها قلبيك مروي مضانا ومعان كذا نغا ملكيا مروي مضانا ومقاوي الردي برشادة بقر كدار وبران مشوف ديو مرحبا أهلا وسلام مقلو معان ومن كسوسا ريو موجدها قلبيك ومن كسوسا ريو السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أيرو تي في مانتا وحي خيبك عيد عصومة بلارن بيش السدي دارون أيو شديين وغرق بيلاها دارون وغرق برهان وغرق محمود وغرق يوسف تاسوك دعضي سلينا هوتيل وقتال النيروب وحي المناسبة عادو كل حبدا هو يسوء أغا سمين عملها ومركبها رئيس سدي وحا سوي مدبضا من الصوماليات وكلمت بيلاها تلتقون الصوماليات وبرهان أيو وعاد وغرق من السدي ونبض الصوماليين مهم تهي وحانو هالك وبد العيي بشر هالسدي يبود عن أمة الصومالي ناسبة داسي أيرو تي في وحي كاهد خيب وين يا عمك عمو مغلان الله الله ما شاء الله.